بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا وناكسن داود يالك سود وادا ورئيس جارة ومرتين نوية هاي قدوميها قلها ديغان كي دقمدا أفمدو قبل كاتش وبدهوسة مضانة محمد أمين عبد الله حاج عثمان وأهني نضيع وهلقن بدن فمتي سوق علي وحن ورئيس لنتي سبدن وقال دق دونا رمها تاريخ ذا سويال كيسة أما تاريخ ليس أيين ويجي دونا يهلقن مدي كل دورة طبعا وسوق علي يقود هم بمرحلة دي سومالي سومرتي أيين ويجي دونا قيبها ضمبي برنامج كنا وحن جعل هايين عن خطة ذا دقنو ولا رمها تشبلان يجارهان ديجان كأثمدو وهاتن ويسوي مسؤول كي هاي أيان جعل هاي بليدر هنا وحبلا كيفين مثلا محمد أمين فرحب بيته هنا وراك المو كسر ورئيس الجار كيس ما سنت النور أدب ما سنت هذا أنا يعني أدب ما فرح سنة هاي ما عندنا حلقة سكوني ما وي برسي أي نوفة إنه سويال كذي تاريخات وحبضنا يدك كضعون يوم ربطة وأكون محمد أمين بسم الله نور محمد أمين وحويان بروفيشنال مركو هو انجينير بانها مراكبته كدبو عن تجي انجليزكا سيدي تناتكي قنعسي وحبان قالي برنامج جاء وحان كدبنا وحان وشقي هي اللي راهو تليف السويسري والصوماليا وان متخان انا مسؤول كها وعاون جرسي دتكا قحوتيكا وافريكانكا صومالي ذي دتكا كلا افريكانكا وحيالها اي اباهين باهي كدب سيدتني سجالكي وحن نقطي وحن حقوق الإنسان كان مركز هراء إن سومالي حبسية ذي تدك الحيرية أمس إنترناشونال هي ذا بدن رايت إن جاستس يو كي هجري أو هجري أيان ريبوديا ذا وجود بينجنا دبعت ذا سومالي كجرتو كدب وحن نقطي مركز أساسي عشي إس بي إم إن كمان نقطة سومالي بتريوتي موفمنت أو مركز عن نقطة وغرانتي أفيان كي روك إس بي إم كدب من حقيقة رماها دبوا دي إس بي إم مرر بدن أو كله وحان دبوا شرر بدن ودبوا شيء سينا ومرر كقار صادر مرك وسعدون رج جديد عن كمدها وايد ديان كي وجوده يولس كهستو إن دبوا دا معنا مسمينين وحان شركوا قبل أفمدو وضياش كسماعي ومرك أفمدو كله تجمد سكو كان أفمدو ذكر صادر مرك قبل ياش مرك يصور لابتن سوى مورغان رجل متك أي كلا تورين يعني تذكر كل شيء وحي مركا كدن بي وحن اسكو مشغولين ان سوماليا سي دوله لو دhiso marka dadka carta ka qayb galaan kamid aha dawladda carta dhisantena wasiir ku xigeenka arimaha dibadda kamid noqtay aan kamid aha aan noqtay kadib hadana dawladda abdullahi yusuf ismiye halkan eldoret imbakati ragii joogay oo onlineen kamid aha kadib dawladda abdullahi nasiib darro abdullahi waabahi markaas sumabaana xumeene laakiin markii ethiopia keenay ayaan hadana dadkii mucaaradaan markii dambena ururkii la dhigi jiray dib u xireynta ragii tagay casmaran kamid aha muqaawimadii iyo halgankii socday dagaalka Ethiopia wadan qabsatay ragii la dagaalamay kamid aha ama mudaharaadyada London ka qayb galay ama abaabulka gudaha iyo dibadda ka wadaan aha wixii ka dambeeyay waxa weeyaan baarlamaanka Soomaaliyan galay oo aan ARS markii la dhisay dib u xireyntii Sheikh Sharif madaxweynaha noqtay ragii dadkii baarlamaanka ku biiraan kamid aha kadib waxa weeyaan waxaan dhisnay urur la yiraahdo Juba Salvation Council oo ahaa laba urur isku darsantay urur la dhigi jiray Juba Resistance Army iyo Juba iyo Wagosha Wamo Gosha isku darsamay waxa uu noqtay Juba Salvation Council qorsheena wuxuu ahaa markay Ismaaya la qabto ololihii digsibaa lagu qabanayay dadka qayb qaadantaan kamid aheen in doorasho ay dhacdo oo anagu aan soo sharaxno anaga gudoomiye ahaa Saalax Mukomo oo nin la yaqaano Cornel Soomaaliya soo ahaayo commandos Soomaaliya ahaaba mutaqaan igu xigay rag badan oo hadda joogo golaha ku jira ama baarlamaanka federaalka ama kan Jubaland ku jiro ayaa kamid ahaa oo deegaanka koobna maadaama anagu deegaanka koobnayn waxaan fikirayney doorashadu inaan anagu ku guuleysanayno maadaama dabeelo kale gidisanaanahayn ujeedada ugu weyn waxay ahayd maadaama meesha marar badan ay dad qablayaal qabsanayeen marba qolo qabsanaysay in laga baxo oo dadka beelaha oo dhan dad ka kooban inaan aasaasno sababtan waa aasaasno ururkaas saas u ahaa waxaan rabnay marka hoggaanka inaan qabanno Jubaland ma dhicin nasiib darro adigoo leeyahay say ku dhacdaba
أحمد مدوبي يقول هذه در يا قب مش متقن أكو جولستي قال هذه وهرموت كاها بروفيسور جاندي وعيان الإيجري أزانيا وعيان أقوني أها أذن مركز دمبي وحين غطي سيدا ما عمرك حد أوجره إنه ماشى كوا أبو من لبض لبض يكون يسد حي طبعك دتك ديدان هن ودو ذي إن دورشة أبي إلا قبته الوعي اللي دورشة حقيقة هذين أجد وتين وقلت مدك سمايو ما في عنا شيء كذا مريسي لكن الناس يدروا برهيرة على كلا طوره ضيال قاعدي ضيال مركز عنا دقابيل بعلى النقطة يا وحين غطي مركز أرنتي إني ضيال مركز النقطة وحين غطي عدي كوجولة ست مجالد أنا خبصته وحين مركز هري أنا قاعد ونور أنا وبابو هذا على كل حال هيشيس قدام بيت دول الصومالي كل هيشيسي ما مركز جبلان يعني غيب كان نقولني قار كم إذا أنا قاعد نقول أنا وحيد قال إن برمان كي لبدي سي أو إلى هذا الإنسان قاركوز متقن كم يديهن وحين مركز كده بيه وحن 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 أس وحن كم النقطة هذا أنا أساسي عشي مجرين مركز هري هي دي الإجري هي دخوتي بركة عيسى قرن أيان كم النقطة ومركز دمنا قدومي كحين كأمرنا أن سيهاي كأمرك قدام بي مركز كما دمبنتي وحويان دقمة ذي أفهم ذو عن الدقمة ذي ده هذا عن دبوا دع فرب بدن كم وقتة عيا ونصير كريمة جودة درويش وحيشة ما ملكي ولا هدي عن الله السيو وحن قوسين عن هالك هتقول بل وحي عن كمان كرو عن قبته برنامج جدا هذا السعودي جي بي ال جي اللي يراه دقمة ينكا قالوا يا شدي عن الله السيو بل إن عن بل أنت عن جو إن وحك قبته هالك أصلا هذا كسوقنا هاي حالا دن دوولی که او می‌چوکت. وای و باسند دای دیپا کو علیه. مرکی اتکسون نقطه دید و حالا ساستن سیدت الیلوکی اروپی اسپی اسما. ها. محله دو چیده دار اروپاس و ساستن حالا دم کسیم مقطعی. اما حالا دو سومالی اتکسون لی یو حا مرکسی ادی برید اروپو اساس سمت. نرو وحدی ری دولت محمد سیاد بره دو ادکسون تایو دولت ملتری بهه. عيدنا واجي هوري دولدو وحويان تدواتنا يدي سيون اسك امرجنسي كوشقيسي وصومالدون رالي بكاهد لكن وحي سديتن كدن بي مركي دقالك لغا سوال لابتي تدواتن سديت تساقالك وكيلا لا دريري جبادار كعي لا دريري دولدين وحويان وضيق سو غاري ولا دعي وحو نقطي انو تلادي بقى عمتيس ايكا بحض مركي طبانكي سنة قدمي اما شاني طبانكي سنة قدمي عن ايه كرامة دولد هو سو سعوتي مرك كم ضمبين تسديت سديت سديتنات كه سديتك بلاقي سبع هذا فيلي ها وحين مرك كده ضمبي وحويان وحين غط وحين وحين غط وحين غط الدم ثلاثة إن لا يعيش تقضي وودن كي قعنت وكبحه وحين غط مرك دت جونية أنا كنت أكره فلان أودي وودن عدالة درنا عيد عدو دت بدن اللي واحد قدبه تاو حكمي ده مرك جبلان أما جبلة هوسى قيبها دبعتها ذيك جرتي كم نقطة كعدون كم مركز سوق باللودي مركز ورانا من أسكريو سراكيلا صباحي كدي من دعنا جنا وكو صبيرني مركز أورو كأس بي أم ساسو كل شيء أنكو أساسني وي لبي كور القدم حامحوها وحي هذون دي إسكعابين وحكروا تبر مجرين ويمشي وحد عدي عد على درها جرتي إذا ما دي دولة أو رنا عنا قبيل كا أو نكي ريمي قاعد يسوق جيل وتو وقري وتو تذكر روامهنا وده ذكرنا بعد جعله أنقرية يوحس أقولني وده قال بيقول يقول بأن أرك مركب واحد عدى إن لوجي ما دهم تضادي وراه هذي أيق قتين حق لو عبو قبلها لك في صدق دبعتها بلعبت تاسع مركب واحد كان تكعدون تذكر إنك عن مركب أنا وكما كما مسكرين عن قت مركب إن أنا راه تذكر ويك عنه أليس عن أورو سمينه مركب وي عدة مركز واحد بعثها سلاني سين واحد وارد ثاني لين عيدك دولدوها عيدك قبيلة سن بوها وضد كأنه عبوري أو لقى أتكاد أو كطلع قلي ضد لقى ما أتكان كرو موتة ضد كأن نبض لجوه ضو أيه كسرعون كرتها لكن لقى ما أتكان كرو ضد مركز تاسي كتلة إس بي إم وي إس بي إم مركز دلته إسكعابين بدقشان حاحب وحاحب قدي وحنكقى بقى لنا دولدي محمد سياد بره ريدي تانك هذي وايو إذا ما دي إذا ما بدنا بصوب بحي أو كصوب بير إس بي إم أو جبهة هوسة كده قال لما يجي بشير بلغون اللي راه مركه هو مدح كها بقول إذا ما كلو كصوب بحي هرجيسي يو قبل هذا اللي حاي كصوب بير أو سراكيل
halkii markii ugu horeysay ee Soomaaliya isu timaado jabhadii isu yimaadaan SNM iyo USPM waxay ahayd October sanadkii 90-kii oo Addis Ababa isku yimid markaan ma iman karin oo duruufa family waxa saajiray oo waxaan London baan joogay laakiin markii dambaan imidna waxaan iyagii oo meesha ka tagay madaxdii oo ka tagtay dawladda Itoobiya waxay ku wada hadleen aanan haynin yaan imid waan is fahmi waynay dawladda Itoobiya niman toddoba ah oo saraakiil oo janana ah oo aan filayo inay ahaayeen qoladii Soomaaliya arrinteeda loo xilsaaray inay Soomaaliya mataqaana taageeraan jabhadihii socday dawladda is fahmi waynay waayo annagu jabhadnama cidnana ma taageeraynin Itoobiyana weligeedna ma taageerin laakiin waxaan u tagay maadaama ballantu ay ahayd markii raggii aan u tagi waayay inaan halka ka galo oo xudur iyo halkaas oo qoladii madaxdii markaa SBMT boqolka dagaalamis inaan u tagay ahayd qorshuhu markaan imidna waxay qaabileen dawladda Itoobiya Itoobiyan weligeed tagin siyaasadeeda aan garanaynin habka loola hadlo aan garanaynin laakiin aan ogahay military dawlad military oo tacbaan oo lagu soo socdo dagaal xun u haysto oo waqooyiga dhan laga qabsaday markaa yey ahayd nimanka aan la kulmay waa isfahmi waynay oo su'aalo ay weydiyeen ah maxay hadda macsad toddoba nin oo jananaay ahaayeen Itoobiyaan ah su'aalo ay weydiyeen waxa kamid ahaa maxaad ka rabtaan Soomaaliya inay noqoto maxaad SBM hadaatiin waxaan ku yiri waxaan ayagu rabeen moogtaan waxaan ku yiri anagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad doorasho ah oo xisbiya badan iyo halkaas aanu maray barnaamijka SBM waan u dhiibay oo qoraal ah markay akhriyeen ay arkeen waxa Addis Ababa Addis Ababa ha markii damaanad waxa way noqotay inaan okay markaa u dhigtay markaa xeerkii SBM iyo barnaamijka SBM way isbedeleen inaad maragtay doonaysaan in dimuqraadiyad Soomaaliya ay kirdish ay ku jirto way isbedeleen baa nimankii waxa way waan ka dareemay kadibna waxa lagu yiri hoteelkii aan deganaa ayaga i dajiyeen inay yiraahaan ma bixin karno lacagtiis isaanigana waxaan idhi anaa iska bixinaya kadibna waxay diideen inaan soo maro dhulka Soomaalida ogaadeen inaan soo maro oo waxay yireen baali baad mari halkan dagaal la socda ma dhicin oo Cumar Salaad nin dhihi jiro markaa USC-da raggii qabqablayaasha ahaa oo aan runtii si fiican isoo dhaweeyay ayaan u sheegay inaan waan baxaynaa shir baa jiri dhicay shir waxaa jiray ugu dambeyntii laga tirsanayay magaalada si loo galo oo SNM iyo USC iyo SBM macnaha magaalooyinka inaan hal qabiil gelin ama hal ciidan oo hal dhinaca uusan gelin marka taladaas shir baa ahayd oo tignika guddi ah inuu isu yimaado maya wax ka dhici lahaa dirdhaba marka shirkina maadaama SBM ay maqan tahay marka cidna ka joogin waxay noqotay marka aniga inaan tago dirdhaba sidaasan dirdhaba ku tagay kadibna aan ogaadeen kusoo dhex maray ilaa goday oo aan kusoo maray madaxdii ugu horreysay aan arko waxay noqotay Bashiir Sheekh iyo Axmed Cabdullaahi Cadoole raggii madaxda ka ah marka meeshaas marka saasan kusoo gaaday ilaa bakool aan halka ka soo galay anigoo soo gaarin bay dhabana dagaalkii waxa lagu soo qaaday SBM af gooyay oo USC maadaama USC de dhibaato dhex taalay waayo Soomaaliya dhibaatadii ugu weyna dhacday waxaan anagu qolayeen jabhadaha u saaray inayna nimankii siyaasiyiintii hore dawladda Maxamed Siyaad Barre uu ka af gambiyay oo odayaasha ahaa oo marna manifesto la baxay markii dambena si degdeg ah iyadoo la isu imaaneen ku dhawaaqay dowlad Cali Mahdi nimankaasaan u saaraynaa annaga waxay qaladkii dhacay oo dhan inay ayagu mas-uul ka ahaayeen Soomaaliya ka dhacay sababtoo ah annagu jabhadaan ahayn waxay markii dowladda ay dhacdo in la isu yimaado oo la tashto SNM diyaar bay ahayd xilligaas waa dhici kartay inay waqooyi heshiiskii hore 60 iyo 60-kii isku darsay inay rabaan inay ka hadlaan oo wax dhici karay laakiin ma ahayn arrintu maba la suginba maba la suginay waxa weeyaan nimankii manifestada ahaa madaxdii hore ee Soomaaliya ahaa Cumar Cartoon ra-iisul wasaarihii ahaa ugu dambeeyay dawladda Maxamed Siyaad Barre yaa la yiri haddana SNM ha mudalo yacni waxaan shaqaynayna logic aan ahayn mugta SNM intaasoo baaba iyo dhibaato soo marto magaalada oo dhan la burburiyey in ninkii ra-iisul wasaaraha dawladdii burburisay uu haddana u noqdo ra-iisul wasaare oo uu noqdo mataqaana wakiil aqli logic ma ahayn mugta marka qaladaadkii dhacay annagu halkaasan u saarinayna Soomaaliya waxa ma qorto laakiin taariikhiyan meesha wax ka qaldoomeen halkaas ay ahayd wixii ka dambeeyayna SBM oo af gooyay fadhida ayaa weerar lagu soo qaaday raggii qaadayna anaga waan ognahay ma ahayn USC raggii dawladdii hore oo doonay inay iyo rag buul ahaa saraakiil ahaa ayaa ugu badnaa magacay wateen kuwa USC bay wateen magac qabiil uu iska noqtay USC ay wateen
marka USC waxa waa maya USC anagu waxaan xiriir leen ID general ID ragisi jabhada madaxka ah laakiin waxa jiray qolo wardhig leeyo markii hore la yiraahmo mantaqan ku dhintay dhintay iyo Rome joogay iyo mataqaana halkala jiray muusuntahay wardhig markuu dhintay shida yimid cali shida ayaa boos bedelay ID way isqabteen xaggana cali mahdi iyo qoladan kale weeshiin waayeen ID tii markii dambe ayaga dareereen moogta marka dhib kas dhacay xamar uu ka dhacay haddana xamar marka dhibaato ka dhicin dawladda Soomaaliya la dhisi lahaa okay ii kaadi hadda markii hore saddex jabhadood baad ahaydeen SNM iyo USC iyo SBM SDF marka ayada ma nooreed ma SBM SSDF waxa weeyaan maadaama madaxdi la xiray ninkii madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf uu xirnaa iyagana way wiiqeen rag badanna way soo galeen Maxamed Siyaad Barre uu soo galeen markii dawladdii la burburay unbay ma taqaanaa ay Cabdullaahi Yuusufna soo baxay unbay is abaabuleen Maxamed Abshir ba markaa oday ahaa oo odaysi ahaa oo odayaashan ka mid ahaa wax saxiixay ee manifestada saxiixay ee meeshan Cali Mahdi dhisay muusuntahay laakiin markaas SDF khadka kuma jirin saddexda jabhadood baa khadka ku jiray way saddexdii jabhadood ma jiray waxa ka midaysnaadeen marka la yiraahdo wadanka iyo badbaadadiisa mise hay'ad umar baasho maya heshiis uu jiray waayo nimanka madaxda wadanka ay isoo isku tageen inkastoo aniga waxyaalaha qaar aanan ogeyn oo hoose way Ethiopia Mangistu qudhigis markaas wuxuu aad u daneynayay inuu helo dhaqsi dawladda Soomaaliya in la dhiso dabada la galo oo dagaalka si wad u rabay marka wuxuu aad u daneynayay inay dadkan heshiyaan marka ballantu waxay ahayd markaan dawladda dhacdo aan sun imaadno habkii dawladda loo dhisi lahaa marka halka in dawlad power sharing in la sameeyo ku meel gaar ah kadibna ma taqaan loo gudbo doorasho way jirtay SNM arrinta hadda aan ka hadlayay ah inay rabtay xuquuq badan inuu ka maqan yahay inay tabanayeen oo dawladda Soomaaliya uga maqneyd laakiin arrintu markaa ma taagneen kala tag iyo arrimo kale ma taagneen waxay ahayd in la isu yimaado waana la is ogolaa wax dhibaato ma jirin marka ujeedku wuxuu ahaa in xukunkan markaa meesha la dhaafiyo kadibna dawlad dimuqraadiya la dhiso ha ulajeedada oo dhan dimuqraadiya oo xisbiya badan in la helo Soomaaliya laga helo oo nidaamkii militariga ah laga baxo ayay ulajeedada oo dhan ba ahayd wax loo dagaalamay taas ahayd systemkii nidaamkii jiray ee dawliga ahaa ee gacanta ka sii baxayay ilaa militarigii waxa uu kala daatay markii dambe waxay noqotay ciidanka xitaa inuu nin walba qabiilkiisa meeshuu jiray aaday oo iyagu xitaa qaar jabhada ay ku biireen qaarna guryahooda iska aadeen marka waxa weeyaan nidaamkii dawladda burburayay way caasimadda galitaankeedii wax laga tashaday oo la yiri ciddaas ha gasho miyay ahayd maya caasimadda maadaama uu reer u badan yahay ama USC ay u badneyd caasimadda lama rabin looma soconin marka hore aan ka hadlaynay caasimadda marka la tagay Hargeysa kale ciidan badan baa joogay iyo Burco ciidan xoog leh jooga Soomaaliyeed oo markii dambe iska soo baxay inkastoo mataqaanaa SNM ay gashay dambe dagaalami karin markii dambe dawladdu markay madaxweynaha xamar ka baxay laakiin anagu qorsheyna waxaan ka fikiraynay ciidamadaas way dagaalamayaan inta ay arkayaan hal qabiil oo la dirirayo marka in la isku barxo oo ciidan isku barxa xamar iyo meesha la yiraahdo Hargeysaba laakiin waqti ma jirin waqtigu waxa weeyaan waqti waxay ahayd xamarna ay ka bilaabatay mataqaanaa SNM-na ay isku ballaarisay meelo badan USC shacbi baa waxaan bilaabay USC ayda soo gelinba ayaa shacbigii baa hub qaatay qaladkii dhacayna waxay ahayd dadka qabyaalad baa laga dhaadhiciyay in reer haystay ayaga oo reer kale iska dhicinayaan sababahan u diidnay aniga rag iyo kale markii dambe Cali Mahdi iyo dawladdiisa la dhisay Cumar Macalin oo nin oday ahaa waan aad u ixtiraamayay marar badan buu iga codsaday inaan raaco Jabuuti markii Cali Mahdi lagu dhisay ama xamar ba lagu dhisay waayo anigu waxaan aaminsanahay dawladda Maxamed Siyaad Barre inaan riday oo dawladda Soomaaliya doonay ninka xamar jooga markii aan ugu tagayna wuxuu aaminsan yahay inuu daarood ceyriyay oo anigana aan daarood shaqo soo doontay ahay marka damiirkayga ima siin karin inaan xamar tago waxaan rabaa anigu si siman in la isugu yimaado oo aan mataqaana wax aan Soomaali wada leedahay aan dhisano waa hagaag markii dambe dawladdu waa duntay si kastaba ahaatee dadku waa isxunay daarood iyo hawiy iyo maaragtay dalaa kale la isu laayay xaaladii faraxay ka baxday annagu waxaa noo dheeraaday oo dadka kale aan oga sii duuneen dawladdii baan ugu soo jabtay dawladdii xamar aan la dagaalamayna wasiiradii aan la dagaalamayna aan ugu soo jabtay wasiirkii gaashaandhiga wasiirkii wasiiradii oo dhan
iyo dawladda aan ugu soo jabto oo isku reernahay mugsoon tahay iyagii ba haddana mataqaana Kismaayo lagu wada yimid oo la soo wada ceyriyay oo haddana Dublin isku yimid markaas la yiri aan wada dagaal galno sidee loo wada dagaal galaya isku hadaf lama aha waayo anagu waxaan doonaynaa SBM marxaladda markaas sidee uga gudubtay waxaan uga gudubnay si dhib badan waan dagaalannay dadhdeena dagaalannay markaan dagaalamay qabiilka ma dagaalamin daarooska dhaxdiis markaan dagaalamay qabiil ma ahayn mabda aan isku haynay oo qaar anaga mataqaana jifno ah ayaa dhinaca kale ku jiray oo dawladdi hore ay isla ahayn waxay dhibka nagu dhacay anaga markay ay Dublin la yimid waxa la yiraahday si ku meel gaar ah aan mataqaana dawlad maamul aan si dhisanno aadan gabi oo markay la isku ogolaaday ragga kalena inuu nin walba boosiyaha qabto Axmed Cumar Jaas ku xigeen iyo taliyaha Kismaayo aan qabanno Kismaayo markay la qabtay way isbedeleen dadkii saddex bilood gudahood waxay ahayd in la dhismo la sameeyo oo doorasho la sameeyo waa diideen doorashadii annagoo shirayno oo yuntoy ku shirayno yaa weerar nagu qaaday oo ciidankii wada joogay Baraawe iyo maxallahay Jilib yaa kuweyn ciidan weerar lagu qaaday la laayay oo la xasuuqay marka halkaasi ka bilaabatay dagaalkii dambe ee dhacay dagaal ma ahayn qabiil ma ahayn dagaal qabiil kuma bilaaban markii dambe isu dadku waxay ka dhigeen harti iyo ogaadeen ama mataqaan absame ma ahayn noocaas ma ahayn dagaalku wuxuu ahaa mabdiyan way dawladda dhexdeeda nagu soo jabtay si aan iska qaadno ma jiri karin SBM aan nahayna way sheegtay SBM way sheegteen magacibay sheegteen Maxamed Siyaad Barre wuxuu fadhiyaa buur dhugo rag baa maalmo diyaarad ku tagay ku soo noqonaya isku fikir mar lagu celiyo madaxweynaha hal mar lagu celiyo idaacadda ka hadlo aniga waan la diriray shalay waxaan rabaa inaan rido si aan ugu ogolaanay inuu idaacadda Axmar intuu tago Axmar aan u qabto uu ka hadlo haddana waxaan suuragalaynin weeyaan moogtahay marka waxaan galnay arrin aad u dhib badan ilaa markii dambe haddana annagii caydiis haddana isdoonanno isagana Axmar laga soo saaro ama lagula dagaalamo aniga annaga isdoonanno sidii annagoo SNA ah markii dambe SNA aan ku dhisanay baar dheer ragii dhisan ka mid ah ayaan markaa ku saarnay Maxamed Siyaad Barre uu ku baxay Maxamed Siyaad Barre markii la saaray waa baar dheer isku yimid oo aan dhisanay hadda ragga Kismaayo joogay asaga isku aragtay ahay haa oo Kismaayo wada joogna Kismaayo waa naga saareen annaga afmadoona lagu xareeyay caydiinna waxaa lagu haystaa labada dhinac dhinacan kalena ciidankii Maxamed Siyaad Barre oo markaa qabiil ah dhinacan daqsi lay tageen oo wadadu bay dhabo xaggana waxa weeyaan waxaa la tagay Shalambood waxaa la leeyahay Xamar aan qabanayna annaga kamid ma noqonin kamid ma noqon karno marka waxa weeyaan dhibkii dhacay dhigiini hore SBM ah marka maqay ba iyaga raacday markaas bise maya ma raacin ma raacin SBM tu sideedaba rag waxa jiray raa Xamar ah oo Xamar SBM ka ahaa oo ku tirsanayne oo golaha dhexe kamid ahaa yaa jiray oo si hoose u joogay markaas si hoose u jiray qarsoodi ku joogay shaqeynay ragna waa la xiray oo Cabdi Cadiid iyo ragba Dr. Cabdi Cadiid ragba la xiray ragna lama xirin oo civil servants shaqaalaha dawladda ahayn ama saraakiil ahayn laakiin waxa dhici karta marka dadka qaar moogtahay anagu aadan gabi oo kale oo markii horena loo xiray arin oo dawladda ka dhaxeysay wasiir gaash aniga soo talaga qaada la xiray oo runtina ay dadku aad u difaacayeen oo aad u rabeen oo beel ahaan wuxuu qabiil buu iska noqday arrimta Soomaaliya mabda ma noqonin moogtahay ayaa naga raacay naga raacay dhinac kale wasiiradii iyo gruubkii isla socdo faraha badna naga raacay iyo rag kale oo Bashiir kamid yahay Bashiir Bilooqo Bashiir Cali Salaad oo waxa weeye wasiir wuxuu kasoo noqday Cali Mahdi Cumar Macalin madaxweyne ku xigeen uu noqday madaxweyne ku xigeenka labaad dowladda Cali Mahdi annagana deed maana ogolaanin waa diidanayn marka dhibkii dhacay wuxuu ahaa dhib markii dambe aan farax ka baxay marka anagu in yar isku mintiday waan ku qasbanaanay inaan noqono in yar mintiday kadibna inaan isbahaysano madaxa General Aidid iyo SNA USCD General Aidid garabkiisa kadibna waxay noqotay inaan adin way marxaladda noocaas la maray Itoobiyaanku door noocaas ku lahayn baa maya marka Itoobiyaanku kuma lahayn waayo dawladda Itoobiya waa baxday markii wax Maxamed Siyaad Barre baxay aniga sababa markii Bakool aan ka laabtay dagaalka nagu qabsaday adi sababan ka duulay London ka aaday markii aan London tagay oo maalmo aan joogay yuu Mugistuna baxay laakiin qorshe waxaa jirtay ah Mugistu inuu Maxamed Siyaad Barre ka argoostuu rabay oo waxyaalaha mataqaana markaas socday oo uu rabay in mataqaana uu kaashado ciidamada qaar USCD iyo mataqaana isagana ay kasoo galaan xagga Doolow xaggana laga galo xagga Booale inkastoo dib u arag xageeda ay iska wamiinaysnayd marka mar way dhici waysay qoladana miinada ay ka cabsadeen
qoladaas aan dawaab laga soo gaaro asagaba cararay mingisto qorshaha uu jiray laakiin qorshahaas waan anigu waxaan ku ogaaday aan si kale u ogaaday markaan adisaba tagay adisaba dayaaradu u dambeysan raacay ana airport iyadoo dayaaradii dhan aad ma taqaan istaageen yaan ka raacay markaan tagay London waxa weeyaan waxa baxay si mingisto uu baxay Ethiopia cusub timid sanaawi iyo gruubkiisi TBLF marka muddo badan arinta Soomaali marka kamayn ma aan soo faragelin waxay bilaabeen 96 markii Cumar Haaji Masalle iyo group ay la heshiyeen markaas waa ay bilaabeen ba ha markaas ay bilaabeen markaasna luuq iyo meesha la yiraahdo balad xawo iyo dhulkan geedo oo nabad oo wadaadadu ay si fiican u maamulayaan oo madrasooyinka furan yihiin ayay duulan ku soo qaadeen oo Cumar mid qana ay u isticmaaleen taasna aniga dadka soo horjeedaan kamid aha marka dibka dhacay ugu badan waxa weeyaan mar hadii arintu qaranimada iyo dowladnimada lagu heshiiyo lagu kala tago sida la isku soo noqto sideeda way dib badan tahay aad bay u dib badan tahay dadku kala maana adkaanin mana heshiinin ilaa markii dambe carta ay timaado oo marka dawladdu duntay waddanka xaaladiisa si kale isu beddeshay idinku maka qoomaysan dagaaladii aad gashay hadii aad jabadiya maxay kama qoomayn anaga waxa weeyaan waxaan soo arkaynay dad wax wanaagsan Soomaali u doonay wixii dhacayna qaladki dhacayna xamar ka dhacayna uu sabab u yahay waxyaalihii dhacay waayo haday markii horeba eeg dhibaatada waxa weeyaan dad baa lagu kiciyay qabiil oo lagu kiciyay in qabiil kale haysto mugsoon tahay dadkii mar baan la hadlayn man madaxa waxaan ku yiri war dadkan idinka kiciyay dilka iyo waxan ay sameynayaan iyo qabiilka waaranayaan ee kala hadla dadku waan kicinay laakiin ma joojin karno wiil waana runtiis ma joojin karin waayo dadku waa bini aadan waa sida mar hadduu gadoodo si qaldan wax marka hore looga dhaadhiciyey waxay in la yiraahdo rajiimka iska ridayna sida annagaba dhahaynay rajiim baan ridayna laakiin qabiil ma dirirayno maya annagu kuwii soo baxay ee saraakiis ahaa ee nala diriray yaa xmaray afmadow iyo tuulooyinka iyo meelaha aan joogno iska dhexmara iyo gabadhida wato oo dhowley nala joogsamay nala joog ay anagu dawlad baan la dirinay dawladdu way dhacday ninka shacbiga wax ama askariga wax kula diritid ma laha argoosina macna badan ma sameeyna marka anagu waxaan doonaynaa dawlad Soomaali in la helo ugu dambeyn SBM waxay ku dambeysay nimankii faraha badnaa ee wasiirada ahaa garab bay la go'een garabkaas aadan baa madax u ahaa alay raxma aadan gabiyo sana aadan gabiyo laakiin ninka waday Morgan buu ahaa oo hoosha waday Morgan wuxuu dabada la galay wadamada dariska waayo marba jirtay la soo ceyriyay ilaa laamo la keenay maxaa hubkiisa deerada loogu qaaday dawladda Kenya ka qayb qaadatay taas markii dambe Ethiopia hubsiinaysay marka markii dambe asagii iyo kuwii la socday dagaalamay afgabdheel Cornel afgabdheel oo raggii asaga la dagaal la socday ah oo reegada ahaa asagaa dilay dagaal ciidankiisa dilay way dagaalameen dhaxdooda markii dambe taas ku dambeysay markii dambe waxay ku dambeysay in qoladii ay afgabdheel raggii la dilay in ay saraakiil kala keensadaan barhiil ay saas ku soo galo oo ay isbahaysi sameystaan sida ay isagana meesha looga saaro markii mar walba waxay noqonaysaa marka in koox anagu isbahaysigii waqtigii dambe waxa weeyaan waan gaabinay waxaan u gaabinay waxa weeyaan 9 bilood aan ka sameeyay joognay ayaan horumar badan la sameeyay waxa eedeyna waa bilaabatay waad garan kareysaa laakiin markii dambe day waxa weeyaan qoladii baa soo ragalcisay ayo dameer wato Ethiopia hub soo siisay ayay soo galeen oo weliba si ma taqaanaa Mareykanka markaa yimidoo ciidamadii UNISOM ay garab siiyeen yaan dhihi karaa inkastoo meelaha qaar dadku ay qaldanayeen deegaankeen dhankeena sababtoo ah mar waxaa jirtay wadahadal la furay Morgan inuu meesha ka baxo Axmed Cumar Jaas afmada uu tago dadka deegaanka ay heshiiyaan maamulan loo dhiso laakiin ma dhici karin waayo aysan eebaan dhinac ka jiidaysay oo dhinaca kale xag u jiidaysay qoladana waa iyagana meelo kale ku xirnaayeen oo waxay ku xirnaayeen xagga dhinaca Cali Mahdi SSC Soomaali SSC waxaa si la baxeen iyagana meel kale loo jiiday marka dadku xor ma aheen bulshada marar badan baan isku daynay oo odayaashii isu keenay
odayaashu go'aan ma lahayn waxay shaqaynayaan waxay niman qabqab la jooga marka Kismaayo waxay ku dambeysay marba inay koox qabsato dambeysay barhiira la ku dambeeyay iyo isbahaysigii dooxada Juba oo ilaa markii dambe maxkamaduhu ay ugu yimaadaan maxkamada ee dawladda maxaa Abdullahi Yuusuf ku beereeyay oo wasiir gaashaandhiga uu ka noqday bare asoo sida laakin ciidankii joogay ciidankiisu ahaa ha way shirki arqal marayna arqal la tagay sida la isugu keenay dadkii Soomaaliyeed 19 sano ama 19 sano iyo waliba dheeraadka kala yar dhoobay dilka iyo maaragtay dhibaatooyinka kala gaaray agnuro arta waxa isugu yimid waxa ahayn bulshada Soomaalida ma ahayn qabqable waa qow qable oo qaahira ku shireen oo waxay ku shireen soo daray waxay ku shireen meel badan ay ku shireen waa heshiin waay waa shireen shirar badan baa dhacay shirar badan baa dhacay oo waxa shir ka dhacay qaahira wuxuu ka dhacay soo daray wuxuu ka dhacay meel badan oo kale oo Itoobiya u badan nimankan qabqablayaasha la isu keenay eeg dagaalkii 2019 waa markii cadiid mareekanka inta la dirireen ay markii dambena ay shirka geyn doonaan adisa geyn doonaan Soomaalida oo la isu keenay waxa qabqab loo dhan waxa laga wada hadlayay in mataqaana wax la wada leeyahay la helo ma suura gelin marka la isu tago qabiil baa soo baxaya hab qabiil marka nin walbana boos buu cishanaya ninka qabqablaha boos buu cishanaya reerna wuu sheeganayaa oo reer buu madax u yahay reerkiina ma madax banaano isaga wakiilka waqooyina markii ay qoladan ku dhawaaqeen dowlad oo inta Jabuuti tageen soo noqteen calimaadiya dowladda la yiri oo wixii wax soo socdo koonfur ee aanay jirin iyagana waxa way chance bay heleen dowladda ku dhawaaqeen maamul ay sameysteen maamulkaas de shakhsiyan anigu de maamul la sameeyo meel Soomaaliyeed oo nabad ah oo maamul sameysay anigu dadkii taageeraan ahaa maamul ahaan ma aha macnaha inay goosasho aan taageerto goosashada Soomaalida u taala ummada Soomaalida u taala waa ummada Soomaalida oo ogolaanina lama aqoonsanayo lamana dhaceyso marka laakiin inay maamul sameysteen amni iyo kala dambeyn ay sameysteen taas aan ku taqaanaa aan ku taageerna marka cala kulli xaal carta waxay noqotay marka inay salaadiintii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii Soomaaliyeed dibad iyo guda in meesha isugu tagaan carta marka waxaa wax Soomaalida ka yimid buu ahaa waxaa jiray shir hore jiray marka Qaahira loo heshiin waayay oo waliba qolada iyo qolyaha adiga hab uu loo heshiin waayay qabiil wax loo qaybsado waayo in ay diidna dhinac ka socday marka ninka la yiraahdo Cali Mahdina dhinac ka socday labadooda magac maadaama Xamar aad ugu dagaalameena media adduunka iyo caalamka waxa weeyaan aad baa ayaga loo arkay u muuqatay marka ayaga in la heshiisiyo ma aha inay Soomaali heshiisay macnaheedu maxuu qabaa'il baa la noqtay marka waxa la isku keenay waa habka dawladdu ay noqon doonto waxa ka horreeyay Abdullahi Yuusuf inuu tagay Xamar oo Cadiid uu tagay oo Cadiid Cali Mahdi markaas Cabdiraxmaan Tuura joogay marka waqooyi joogay marka waxay ahayd Cadiid Cabdiraxmaan heshiis bay ahaayeen waxba ka dhexeeyay sida Cadiid iyo Axmed Cumar Jees wax uga dhexeeyay marka waxaa dhacday in Abdullahi Yuusuf wuxuu ka doonayay inay dowlad wada dhisaan oo labadoodu ay isu noqdaan koowaad iyo labaad Cadiidna waa diiday Cabdiraxmaan Tuur baa labaad noqonaya taas waxay noqotay marka Cabdullaahi inuu iskaaga noqdo meesha ka baxo Cabdullaahi markuu dhisanayay Cadiid markuu dhisanayay Cadiid markuu dhisanayay waaye salbalaar waxaa hardhay marka tan carta waxay yimid Soomaalidii oo dhan shacabiga Soomaaliyeed waxaa ka horreeyay Qaahira markii lagu heshiin waaye in la yiraaho Garowe Puntland oo hadda in laga dhiso mataqana Tendo qolada Puntland aad u wada marka Puntland meheena Cabdullaahi Yuusuf maamulkiisa waday tiina ma lagu heshiin waxa weeyaan cidi taageer leedo maalgelin leedo kuwa kale inay ogolaadaan kulligood inay ogolaadaan marka waa arin iska yar adkaatay noqtay marka Ismaaciil halkaas uu ka faa'iideystay madaxweynaha Jabuuti waana dadaalay runtii oo nin Soomaali u ahaa oo u danqayo Soomaalida dalkii uu madaxda ka yahay oo Jabuuti isagoo shacbigiisaba shacbiga reer Jabuuti saasuu horta shirka ku yimid aqoonyahan Soomaalida marka hore la isu yeeray iyaga la isku keenay tala timid mataqaana xageed waxa laga bilaabaa dowladda la dhisi doono iyo sidii loo qaybsan lahaa ilaa dadka qabiil ay noqteen
meel wax laga bilaabo xisbiya ma jiro xisbiga duu jiro dadka Soomaaliya kala gidi sama xisbiga wada lahan laha wuxuu qabiil buu noqtay marka in qabiil wax loo qaybso ilaa hadda 4.5 kan meeshaas halkaas ka soo baxay een barnaamijka Djibouti de kulli abaal badan bay ku leedahay ay Soomaalidu ku leedahay waxaan ku sheegayaa Djibouti carta intaan joognay waxaad arkaysaa oday reemiyi ah oo 4 ama 2 ama 3 riyo wado ari ah oo la Soomaalida meeday ma heshiiseen muqsoon tahay oo yaani waxa awoodiisi ugu dambeysay qofka riyahan wuxuu rabaa inuu shirku taageero shirku taageeraya keenaya waxa weeyaan Soomaalida aaway ma heshiiseen buu leeyahay ku wareejinaya macnaha waxa weeyaan shacbi iyo dowlad kala ma harin Djibouti uma kala harin shaqaalihii dowladda noo shaqeynay oo jikada ku jiray oo mataqana cunada noo qaybinayay oo gogosh sariiraha goglayay oo qololka noo mataqana noo macnaha jiray Djibouti uma kala harin uma kala harin liminta waxa iska leh madaxweynihi markaa joogan laakiin reer Djibouti ahaan waxay noqdeen dad mataqaana Soomaali u hiiliyey shirki muduu socday anigu wali dadkii dambaan ahaa waan ka daahay aan bishii 7-aad meelahaas aan tagay bishii wuxuu bilowday 2-aad bo February ilaa November wuu socday November dowladda la dhisay waxa weeyaan nidaamka lagu heshiiyey oo ahaa marka laga reebo wax walba nidaam bay ku socday isla markaa nimaan qabqablaan la diidana qaarna la joogaa naga tagay shaati guduudna la joogaa naga tagay markii dhismihii la gaaray wuxuu yiri madaxweyne wax ka hoose ma rabo raxweyn araarebo waa marka Itoobiya dabada ka waday Cabdullaahi Yuusuf asna wuxuu tagay watay hawaas iskugu tageen oo iyagana xisbi kale dhisteen Cabdullaahi wuu ka baxay shirka Cabdullaahi ma joogimba halka Roomeey ma iimaanin Xasan Abshira iyo odayaal kale yimaadeen oo mataqaana reeb Puntland marka dowladda meesha waxa weeyaan dowlad Soomaaliya lagu dhisay oo dowladda Cabdiqaasim di doorasho ku guuleystay Cabdullaahi Cadow bay isku soo hareen oo roonkii ugu horreeyay bay helay 102 roonkii Cabdiqaasim wuxuu helay 78 Cali Khalif Galeer wuxuu helay 38 meelahaas aan filaya ma xasuusto marka roonkii labaad Cali Mahdi wuxuu helay 12 roonkii labaad aniga ku dhigay musharaxaan marka laakiin gruubkii Cali Khalif Galeer baan ku biiray marka dowladdii meesha lagu dhisay waxaan ka soo degnay Beledweyne yani dadka Soomaaliyeed dowlad bay doonayeen inta soo degin halka waa u soo noqonaya xilligaas waxa nidaamka hadda maanta jiray 4.5 ka ayaa xilliga wax lagu qabsaday xilligaas aan la soo saaray ma jirtay waa isleedahay habka wanaagsan 4 ma jirin waa adkeed sababta Soomaalidu inay wax qabsatay rabtaa qolo walba inay iska dhex aragtay rabtaa se marka iskaaga dhex arkaya ninka jariir weynaha ninka mataqana banaadiriga xal buu ahaa waaba la yiri xal weeyaan xaq maaha la yiri musuunta xal maaha ma xaq maaha waa xal laakiin xaq maaha musuunta way Beledweyne la soo dagtay marka Djibouti dadkii gudigii dadka abaabulayaan kamid ahaa waxay ahayd in la tago baydhaba ninkii markaa gudoomiyaha baarlamaanka noqday Cabdalla Deelo Alle Raxmo guddi madax u yahay kamid noqday waxaan la hadalnay baydhabo markaasna waxa weeyaan dad iska garanaysaa nimanka ganacsatada ahaa xamar joogay waxay rabeen dawladdu inay xamar timaado marka haday baydhabo tagto laakiin ma taageerinay ireen laakiin haday xamar timaado waan taageerinaa dawladda anaga haynayna inta taageero ay keeliso waxaan la hadalnay odayaasha baydhaban u yeernay baydhabo dawladda ma qaadi karin dhab hoteelana kama jirin macna leh ma dhisneen ma xamili karin cid kale oo xamilaysana yacni cid kale oo ku taageeraysana ma jirin marka waan weydiinay waxaan ku niray raadiyan ku weydiinay radio call intii gudigeenayda Cabdalla Deero la hadlay ma qahayn kartaan 6 bilood dawladda ma hayn karnaa yiri aan 6 bilood dawladda ma hayn karno dawladda haday isku filan tahay waa soo dhaweynayna waan rabnaa inaad noo timaadaan laakiin annagu waxba ma hayn karno sidaasay markay ku guuleysteen qoladii ganacsatada xamar otooda ay u noqotay Beledweyne ilaa xamar dadku waday taagnaayeen wadooyinka la taagnaa oo geeda calan inta la soo jabsaday dowladda la soo dhaweynay ilaa xamar aan ka galno sida qori dadku dhan wuu weesnaa Soomaa
وحقولك نوفي خو إسكت داي ده تكون علم بهاي هاي سن علن وما تسمعني معنا ده تكسكو تجا أرتنا ساسة أحيان دول الصومالي ده يفهمين ده تكسوه لو ولا وحيان ده أنت بنا ده في دول النمو هرب صار كي أحيان ودول الزربا ده كشعب يعني أول نمينا ده دول الزربا أحيان مثال أنا هو هوتيل بندقنا جيس السكية صوما متغنا حمر صحفي عندكنا رمضان أو جيس كلا أنا وش قتاج هوتيل كتا هوتيل تك مكسونته مركا الصبح حول ما يدقاري يصاف وان وطي لكن ما وحقوني أنا تارجت إيه مجرين مكسونته أنا ده تدول إني ما يهمني ومركب موسى سود حاج موسى سولي هاي من أي نقطة بعنا وبجنينا من أي نقطة وراعينا مكسونته غير وارن صور راعي مركا سود مركا بدنا مرة عين لكن وإثيوبيا هو بسينيسي إثيوبيا لنا عنا جاهي سمكته تاجر هذا إنك مالك إلى هنا إنه قرقرتهم وربا سمالي وجهج عليه على كل حال دولتي أقول رسي لغة صور رسي دولتي أنت بربر كجري دولت هان سمالي أي أمي ذي سنة مرك تي على مهد لقته على مهد لو ما ذي سنة أنا وديني لكن الدولت ضد بعض دورته سمالي بس كوت تكتب تعرت أقول رسي وح سمالي أي كم ذي سنة ويا عبد الله يوسف تاجر ياسيس وجهه وذي ياسيس وينه وجهه دولتي مرك دولتي وحب شقيهم وسلا بعرفهم مدويان ودولتي وحويان ضيارة كوسعدي وأنا وجوجنا حمر يا قرع جامي الله قبصته بكل ويتوب يا قبصتي وحاو جب هذي أرورن يسي عواس يشركوا قبتي ومتغنى أي عيدست جروب عيدست عبد الله يوسف في جروب كي مركز دمر إنه إيمان دون الشركة هالك سلم مركز وحين نغطي إن هو عربتها تغيرة عن كهلني عن بنين كان عصتذنا أيه وقول له أيه إنترس بضم له وح كا وح كوسيان قال إنك قاطعني رام وح أديش دولت دي مركب وحويان ويسوقه أنت تبرت الوايرات أنا وطبعاً بلاد بان كل دو بان حن جوج جبلة خاص أنت بوشيسين كجيره اللي هو سو ويرر أنا هو جوجو بو آلة ونو سو ويرر مورغان إيو شق آدم مذوبي إيو سرنسور إيو نما فرب بضنو متقنا توبيا هوب سوسيس إلا كسماية أرد كتاعين مركز دمنا هذا هو يسون نقطة ولا قاعدي معنى هذا وحوي أنا يوم ما في عني نمر يسوي جلبة أنت شركوا قوانين سد حبري هو أضياش أنت بدنا أضياش حنا قام مغنا بدع دو روبك حيري أفهمه سلطان كي أضيار أنا ديدنا لكن أضياش بدي قصد أنا أفهمه أنت كك حيان وحنجي سماية أن شركوا قبسنا سلطان كنا وكو قصبنا إنه مركز نسقطيو وحوي أن ده أضياش سماية وظهر مجري النقطة على كل حال برنامج وحاول نقه ومبرة وكاني إنه أيضا خسارة مجال هذا لقلا ودجيو ما مول مدني عن مجال أقصنه وزارة دارمها جودها اعتماده وزارة دجاشان ليك أنا أسرع وكحرمه أو متقنا كينكم مع مركز وسير كجاشان ليك أنا سحرنا أو قبل كانوا تليد قبل كانوا ومتقنا دولت وكم النقطة لكن مد عنده مد عنده وهو يعني ماشي مكتئب أسوأ أقولها بره رمتي شخصي أهانتي مركا هو أقولها وهو يعني عاد بن مركا أوضح هذا النه لكن مدعين يعني كدعي وسان سليه حق الدولة ها وفي ودي إيمان له دي وحي إيمان له ما إيمانه توم بلوت كده ونجوعين أو أنا وأكو قصارة ودقال وأكو قصة مكتة وين قلب كاس مركا وحوها لبده قلب دولة وشقيه بدوها حقل وشقيه كن كلام وحوها ده وهو يعني waxaan markii wa bilaabtay Ethiopia sideedaba markaa ka hor 95 wixii ka dambeeyay arinta Soomaaliya mandate baa loo siiyay oo ragal beed ku siiyay markaa waxa weeyaan Ethiopia galgal badan bay sameysay in ay waxan shaqeynaynin dawladan shir loo qabto kuwa maqan oo iyada ay hayso iyo dawladan shir loo qabto saas ku timid shirki imbakaasi markii dambe markii hore ku bilaawday Eldoret saas ku bilaawday دول وحكوا ريشير هالكن أو معارض في دولة دي ولا قالين أحمد حانشي ونمكن يجري عاطو إيو ركبنا أي كسب بيرن دولة ده نيكرو كده عي لكن محمد غنادي جروب فضن أو يتوب أيه سطو وهالك عفرية وأنا ده مضحة مصنته مركب وحين نغطي إن إذا أنا قال قالك أيسا مسير كين نكون رعده لا يرى هالسكينه ما أنت تمدي الريد باوفت لو صدري رئيس وزاره وحسن أبشرة مركا على غلف مشوا كبحي
iyo madaxweyne gudoomiyihii baarlamaanka Cabdulla Deerow wufti ay hoggaaminayaan la soo diray inta loo soo diray marka waxa waa isfahan la'aan ugu dhacay oo waxa weeye ra'iis wasaare iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxay ogolaadeen inuu shirkan ay ka mid noqtaan shirkii waxa la ogolaysiiyay in shir nimankaasna la keenayo waybo la keenay in shirkaas dib dowlad kale la dhiso Cabdiqaasin iyo Cabdiqaasin arintii raali kama noqon madkeen waa meesha mar walba sharaf inta badan ay ka dhici jireen maadaama uu dhowdahay Soomaali ma gudaha lagu ma qaban karin waa la isku ma kalsoona kalsooni ma jirto xafadaha Muqdisho waa kala xiray marka waxa weeyaan in lagu qabto ya madaxtooyada waxa is abd in caydid Hussein caydid ya fadhi marka waxay noqotay in madaxaan halka shirka loo dareed ay noqoto inay ogolaadaan Cabdiqaasin arintii uu ka goos qabsaday waftigu yiri soo noqta waa diidan inay noqtaan nimanka madaxda kadib wuxuu magacaawdo ra'iis wasaare Maxamed Cabdi Yuusuf iyo dowlad xukuumad cusub tuu shaqayn weysay waayo aan ugu dhigay marka dadkii haray oo inkastoo lana marno aaday marna soo noqonay waxaan u arkay in la soo yimaado inay macno sameyn doonto laakiin aan kala maqnaaqi karin aw dowladdaasina ayna awood yeelanayn oo marka aniga ka ah wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda marka waxay noqotay in halkan la joogo kadibna lagu qanciyo dowladdii oo dhan markii dambe inay timaado in bakaasi la isugu yimaado iyadana sanad la fadhiyo halkan dadkii doorasho dhacday Cabdullaahi ku soo baxay Nasiib Darro de Cabdullaahi wuxuu nin askari buu ahaa Soomaaliyeena fahansan in xoog lagu qabto in Soomaaliye inay ku haboontay aaminsan mararka qaarna way dhici kartaa oo Soomaalidu dad badan waa wuxuu ka dad u haysid waa laga yaabaa inaad maamusha dad daacad tahay oo aad ku dhigaan ku talax tageen laakiin way adkaatay Cabdullaahi markii maalintii la doortay talan siinay anagoo aniga rag aan ka mid ahay qoraal ah oo aan u tagnay mataqaana hotelkan hotelku degana Nairobi Intercontinental aan day xukunta siin u dhiibna anaga ma arkin asaga nin la dhihi jiray Asari iyo rag meesha joogan u dhiibna hawentiisa kamid ah protokolkiisa kamid ah ala kulli xaal Cabdullaahi wakiil baxay oo Addis Ababa tagay anagu waxaan kula talinay oday Soomaaliyeed noqo meel walba ka deg waa qabna inay dhici lahayd meelaha qaar qabliyaal lagu dil lahayn run waay laakiin waa qabay haddii uu ku sameeyo ka degi lahaa uu ka degi lahaa Baydhabo oo xamar ka degi lahaa dad badan oo Soomaali inay candhuuftood dib u laqi lahayn soo degi lahayn oday Soomaali u noqon lahaa oo baladweyne tagi lahaa oo galkacyo tagi lahaa oo mugsoon tahay Puntland waa meeshiisi waxaan qabaa in la soo dhaweyn lahaa laakiin deen asaga ma si kara wax u muuqtay mid dalalka dawladdu waa waday dawladda Itoobiya waday dowladda Itoobiyaana nimanka watay tigreega niman Kenya lagu dhisay Kenya ma uu baxay markii uu baxay wuxuu tagay African Union xaruntooda ayuu ka qudbay oo yiri 20 kun oo ciidan yahay u baahanay Afrikaana Itoobiyaanka ku yiri 20 kun ku dalbo haddii weysa anaga konto ku siinaynaa Itoobiyaanka inay Soomaali qabsadaan qorshood waa qorshoodu wuxuu ahaa saldhig inay ka sameystaan xamar oo in waligood ka bixin iyo marka meelaha ugu muhiimsan halbowlaha Soomaaliya inay degaan bay raad Itoobiyaanka marka Cabdullaahi waxa uu cadaa asaga taageerada heleysa wad qabsanaysa nimanka ku caawimayaan nimankana arrin kale wateen muusunta marka Cabdullaahi markuu halka maray anigu ragii mucaaradaan kamid ah noqtay markaas in fact intaan shirkan isbaranay waan isku soo dhaweyn oo ila shaqeeyay buu yiraahdo inaan aniga hadaan ku soo baxo meesha oo hadal baa noo dhaxay maxkamaduhu way jiraan marka way jiraan way maxkamada 2005 bay bilaawdeen moqtay marka way jiraan waxa weeyaan asaga marka la dooranay ma jirin laakiin marka dambe ciidanka keensanay intuu ku keensanin yey maxkamaduhu bilaameen laakiin Itoobiya wadaa asaga asaga waxa weeyaan 2004 tii la doortay aan filay October inay ahayd markuu baxay ciidanka u dhawaaqay ciidan ma helin marka ciidanka ugu horeeyay cidda ugu laatay Museveni waa Uganda oo runtii abaal ku leh Soomaaliya sababtoo ah ciidamada waxay doonaan ha sameeyaan
لكن سنة آن هن أنا وعيدا ما لهن دولت وعيدا ما لهن مرك إن سومالي لا خلاص حقله ويف عنيت نيك كل يوم كل يردين وحوا مسافني وسوق دي سبب متقنا إن فيلا يو إنه كأذي أفريقيا ذا كان المركز يكون ضيدين مرك أنت عدا وحويان عبد الله وحوض مع ملحتو يدين وطقو وأنا مدبضا دي أضيئها وهي أرقها ملتريئها وحكو فكري دي أحداد ملحتو يدين قبسة واد قبسة الصومالي سهل كاسكو فكري ملحتو يدين عيدا وما هي سوكو قبسة الصومالية دي إتوبيا هدي قبطو سيدة ربتنمية يينيس الحساسيات وين بيك عيسي مسونتا وهي الصومالي إتوبيا ولا قبسة دي نغوتي إتوبيا قبستي وأرنتا كنتي إن سناوي وصوم متقنا وصو همبلي منجسو منجسو همبلي وصادر توجش توجش كح كنا همبلي وصادر كنا واقع فيه معنا واحد أنا غبن وين كاهريني يا غبت توكير همبليو حمر حمر بعض غبت كنا وجوابي عفنا عفس نويا ماشي توبيان سو سو همبلي هنا يعني سو مالي موجا مكسونته تبيانكي دلك سوحو كلابا سوهم بلي سوماليدين وحيليهين والالادين ونعاوين ميان مكسونتي مركا عرنت ديبك بضان اعدان وحيد مركي دمبي دي مقاومة دي باب اللاوة تي دقالك باب اللاوة وصوماليو دمبا دقال انت دي بات يو قده ويو بنانك مظاهراتك يو هلقانك بنانك لقوة دو يو كان حبد الرده يو وحبا اسمع داما كان ورد امانا يا صح وانتا سوديري هاي لكن كاسر هو هلقام ايه مكسونتي سفارة مريكن لندن بان انت هرتيد استاغي ايان ايان بوش يو بلير متقن واحد كشيغي اون لها حولي يدات ويلا وامرك ديارده اي قراعين واما جبوينك اي قراعين ومقاومة اذا ماذا يصوبين محكمة دي لغا سو ساري يتوبيانك اي كسو سارين حمر مركا سومالي ويد وي هلقنتي هلقن في عمبا ليه هلقن محكمة دي مركي لكشيري يتوبيانك ماشا قبسدين ورفقاً كلي هذا حق شركة قاعد قدر نقضي مصاب حي يدير مرادين على الثال قبل سين وما ما حمر حسن تركي وأنا حقينا كتة جي إحنا نذوي مركي تين وين دب السعودي أنا يقول وريال أجنبي والله ما أنت دوبل كتة جين ينقلبتي قلي مركي أنا أفهم ذو تجينا ويا كعربين بليوير هبينك ما نبري subax in marka antay mareeri wax loo yiri galabtay bixin shan gaari oo qoryo saarnayn bay wateen iyo ciidan marka dagaalka ka bilaabeen maxkamaduhu ay dagaalka bilaabeen xamar maxkamaduhu waan taageeray waan ku taageeray hal arrin bay ahayd waxay ahayd Soomaaliya iyadoon iyo shacbi ah oo reemiye ah oo aan waxba adduunyada kala soconin adduunyada waxa la socday oo halganka iyo qadiyada Soomaalida ama diin ha noqoto ama qadiyada Soomaalidu ha noqoto u taagnaa wadaadada ahayd waxaan la inkiri karo ma taariikhiyan wadaadadu wax soo qaateen waxa weey dadka informationka caalamka islaamka iyo caalamka cidda siin jirtay culimada ahaayeen culimada culimo kale ku xirnaayeen information ayaa soo gudbin jiray dadka rimbi oo xoolo dhaqata oo idaacadna haysan waxbana haysan warna haysan journal haysan marka culimadu waxaan islahaa waxay noqonayaan badbaadada Soomaaliya qabqabli iyo dibkan oo dhan waa laga baxayaa markaan taageeray laakiin nasiib darro culimadeenu ma bisleen حقيقة رك بدور بس الواجري وايو إن سيد هذا مصر وكله وضم هذا إسلام كا وذا ددو أي أود كوي يشتني حسبية ذو إنك صار الله دريري ما إهن كوينو كوينو نمن اللي يرى سعودي وح صوبرتي جامعة لك صوب بحي قارب بدور وكله ندي مدرسوين كان كله كبحين إن سيرو إسكا أون ليبير عادي فضة أياك حب بدن وح أي قمان الحين يعني عادي فضة كحب بدن dad badan oo ku dhaxdanaysanay wadaadnimadan waa jiray oo ku dhaxtaajireeba marka niman yar oo dhalinyaradana niman waxaan u arkay ani niman marka ay meelo kale ku xiran laakiin extreme ah inay dhintaan diyaar u ah saddexdaas isu yaaleen qaar dhaqaale doonayo qaar extreme waxaa caadifadu ka badan tahay laakiin wax wanaagsan doonayo iyo qaar extreme ah oo meelo kale ku xiran oo ku dhalinyarada markii dambe baxday ah mugsuuntay marka ma dhib yareen wax dhib yar ma aheen ha maani Sheikh Sharif iyo nimankii culimada dalka si joogtay ah iyagu wax wanaagsan ay doonayeen laakiin ragii dhalinyarada muqaawimada ahaa dhimanayay dagaalamayay
xoogaa ugu badan dhimanay muqaawimada iyaga ahaayeen iyagii baa marka aad gacan ku dhigi qaban karin iyagii baa adigu ku arkaa ama nimanka culimada waaweyna u arkay inay yihiin niman mataqaana gaabinayo aan la aamini karin qaladaad hore u dhacayna waa jireen oo garow ka mid ahayd oo intay mataqaana garow ay qabteen madaxda qabteen ay qabiil u kala jabeen mugsoonta marka nimanka waaweyn oo dhan nimanka dhalinyarada waxay u arkayeen inay qabiil aanay jirkooda ka baxsaneen niyadooda dhalinyaradu marka inay qabiil ka baxaan oo ay islaam u gudbaan laakiin aanan xor ahayn meel kale ku xiran mugsoonta shisheeye ku xiran marka dhibkata halkaas ka bilowday annagu markii aan dowladdii aan ka soo qaad cabdullaahi yuusuf waan mucaaradnay waayo etoobiyaan mucaaradayn innaga etoobiya waxaan mucaaradayn iyagana waxaan u arkaynay niman etoobiya iska raacay oo mataqaana u shaqeeyo etoobiya soomaaliyan dan kaleen jagoon ina ku doorantan doonaya etoobiyana dhaqanay leedahay stori kale ninkii akriya wuu akriyay ninkii garanayna wuu garanaya ninkaan garanayna dambe waxba ma oga etoobiya dhaqankeeda waxa weeyaan qofka ay rabaan inay ku meel gaaraan markuu waqtigiisa dhammaado way tuuraan ama way dilaan dhaqan way waxaan waa etoobiya soomaaliya meel bay ugu taallaa nin kastoo etoobiya yimaadano meeshaas xisaabtiis meesha ka wadanaya marka ninka ku xoos xisaabtamo etoobiyan saaxiib la noqonaya walaalkay weeyaan waa walaaladeen dee etoobiyadii hore ma aha sidaa soo samaysay dhowr iyo labaatan sano kadib waxaa haddaa ka sheekeynayna ama dhowr iyo toban sano kadib aan idhaahdo siyaasaddii arrimaha dibadda etoobiya soomaaliya ka lahay waxbasma bedelin mushkiladaa jirta waxaa weye nin kastoo soomaaliya oo madax noqtaa ama xukun doono etoobiya uu cararaya beryahan dambe waa laciifnimo laciifnimo waa laciif etoobiya waa waddan daris aan nahay dana badan naga dhexeeyo dadkeena qaar ay ka mid yihiin waxaa hore lasoo maray etoobiya marka laga yimaado colaadii hore soomaaliya iskuma kalsoonaa ee kalsooni aan jirin ninka soomaaliga ah ee doonayo inuu xukun joogo oo etoobiya inay ku hayn karto u malaynaya de isagaan kalsooni lahayn ummaddiisana kuma kalsoono ummadda soomaaliyeed waa isku wada mid ummadda soomaaliyed dad fiican waay etoobiyana iyo cadowgoodana way yaqaanaan mugsoontahay in daris la ahaado oo heshiis la ahaado waa nin walba uu rabaa oo calaaqaad uu jiro laakiin dee inay iyadii ay ku hagto oo iyadii ay dastuur ku qorto oo iyadii ay ku dhisto iyadii siday rabto kaa yeeshto oo ninkay rabto iyadu madax kaaga dhigto ma aha dadnimo ma aha way hadda dowladda hadda ugu dambeysa soomaaliya hadda jirta weliba dabayaaqadeeda iyo kastoo hadda dowlad cusub la rajaynayo inay timaado waxay ahayd markii la dooranayay 2017 dowladdii loo arkayay inay tahay weliba madaxweynaha oo kale shaqsigii loo arkayay inuu ugu fogeeyay ethoobiya oo muddaniyad markaasi lagu doortay in ethoobiya uu ka fogaan doono maadaama oo dhaqanka siyaasadeed madaxda soomaalida ee hore loo soo bartay ay ahaayeen in etoobiya ay isu dhiibaan isagiina waxaa uun muuqatay in meesha iyo meel kasii sarraysa uu saaxiibtinimada etoobiya kasii gaaray arrintaasi waxaan filayaa kama marna arrinta hadda aan ka sheekeynay waxaa weeyaan dowladda xasan sheekh ka soo qaad dowladda sheekh shariif aada iskuguma dhejinay etoobiya inkastoo aniga qudhiya hadda aan mar ka hadlay oo markii aan ka nimid jabuuti oo dowlad lasoo dhisay annagoo dowladana xamar tagnay wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha ay adhisaba aadeen sheekh shariifaa ka horreeyey iyo xubnihii mataqaanaa golaha ka mid ahaa markaa dib u xoreynta oo sheekh shariif iyo gandiyo laakiin markaa xubnimadooda markay soo qaadayeen iyo itagna etoobiya waa la hadleen etoobiya darisnimo inaad ula hadashid de waxa weeyaan waa wax jid ah moogtahay waddan dariskaaga ah waad wada hadlaysaa danaad kale leedihiin laakiin inaad isu dhiibtid wey waxa la diidanya soo ma garan dowladda sheekh shariif waa waxa weeyaan way iska xakamaysay inkastoo labadaa nin markay tageen anigu waan ka hadlay idaacadda v o a aan ka hadlay aan leeyahay cabdullahi miyaan ka kacsanayna cabdullahi maxaan ula dirirayna etoobiya darteed ahayd anigu etoobiya darteed cabdullahi ula diriray cabdullahi shaksi aan uma diidanayn qof soomaaliya madax xaq u leh inuu madaxa soomaaliya ka noqdo waa marka maxaan kula duwanahay haddaa aniga aan dabamarayo mugsoontahay laakiin dowladda xasan sheekh maxay samaysay dowladda xasan sheekh waxay samaysay inuu xasan sheekh tago jigjiga uu dhaanto kula ciyaaro mataqaanaa nidaamka ay etoobiya samaysatay oo u aqoonsado inay dowlad etoobiya jirto uu caayo nimankii halgamayaasha ah duur ku jiray maaha ilaa heerka inaad gaartid mugsoontahay eeg adduunka waddamo badan baa jira oo sideenoo kale ah oo dadkoodu qaybsan yahay dadkaaga meesha kala joogo ama meesha kala degan sida dastuurkeena qorayoba
waxba kama xigtid wadan ninka baali joogo baabilay joogo ama ninka joogo dir dhaba asaga kaa soomaalisan sababtoo dad kale uu la nool yahay soomaalinimaa lagu dilaa inay soomaali hagaagto soomaali wax noqoto isaga cid walba ka jecel waxa laga kan xamar joogo qabiilo keliya inuu garanayo laakiin kaas uu soomaali yahay marka soomaalinimadu qiimay leedahay macnayna uu ku fadhidaa mugsoontahay ninkii halgamayay ee duurka ku jiray ee injirta gashay ee dhimanayay ee intaasoo saaxiibadiis ay ku kor dhimatay ee ahraasan ee lugaynayo markaad adigii aad waxbaad haddaada taraynin inaad ka aamustid oo aad mataqaana aadan wax ka sheegin laakiin inaad cadowgu intaa u tagtid tiraahid kay weeyaan maxay ku xigay farmaajo waxaa lagu doortay wadaniyad wadaniyadaa lagu doortay iyadoo taas hore laga cararayo waxaasan shaq lagu diiday oo lagu nacbanaa waxyaalaha ugu badan isu dhiibintaasa ka mid ahayd soo ma okay muxuu sameeyey asaga marka waa walaalkayga ku leeyahay wiil yaroo isaga uu mataqaanaa ka yar oo etoobiya waa etoobiya qowmiyaddu doono ha ahdo marba hadduusan soomaali ahayn ama kuwan madax laga garaaco uusan ahayn masaakiinta ah uusan ahayn waayo waddankan dad baa iska leh dad baa samaystay mililiq dadka kale kama uu adkaan karin reer galbeed baa hub siiyey saasuu dadka kale oga adkaaday macal boqortooyada ka horreysay mataqaanaa tigreeda iyo cid walbaba macal amhaaradii kale ee boqortooyada laheyd marka reer baa haystay military baa ka qabsaday muxuu ahaa militariga okay aan dagaalamayni waxaa ku xigay sanaawi muxuu sameeyey waxaa ku xigay ninkan wiilkan yare hadda yimid mataqaanaa xayle gadaashiisa marku xayle uu meesha isku wadi waayey inaad calaaqaad yeelataan oo dowlad laba dowladda soomaali noqotaan macquul waay oo wax macquul ah laba dowladoo daris oo soomaaliya iyo etoobiya kale ah inaad ahaataan maba ku aqoonsan ninkan wuxuu kuleyay dalkanba waxaa iskale etoobiya isku leeyay adiga oromaata uu ku leeyahay iskuulaadkoodaa lagu dhigaa iskuulaadka etoobiya lagu dhigaa stori kale waay soomaalidu inay oromo tahay oo etoobiyaan tahay waan ku doodnay meelo badan jaamacadda oxford hadda ka hor siraan tagnay wuxuu ku leeyahay rofesor ka socday oo jaamacadda adisabo waa oromo waa etoobiyaan waxa weeyaan diinta islaamka markay soo gaadhay u qaateen inay qowmiyad gooni yihiin annagaa maamuli naqaanaa waa markay u ololeynayeen in mandateka la siiyo iyaga loo siiyo arrinta soomaaliya oo looga dambeeyo waana la siiyey markii dambe markii la waayay soomaali macno leh oo hadlayso iska difaacayso marka waxaan ka hadlayaa soomaaliga madax markuu noqdo ama madaxnimu doonaya madaxnimu doonaya dowladda t b l f baa kulli loo kala dhuumanaya madaxtinimu doonaya hadda dadkiisa muu ka doono isuma kolsoono waa lucufaawe soomaali halkaasay gaartay dabcan qof walba soomaaliya saas ma aha dad badan oo damiir leh oo diidan oo ka hadlayaa jira magsoontahay ama hadday ay awood u leeyihiin inta hadda dhadhaqaaq aan ku aragnay dabeecadaha lagu arkay wey soomaalida marka dhibka jiro markii hadda la dhiibayay qalbidhagax waan joogay maalintu xamar yimid baan seexday aniga gaalkacayaan umalayna in laga qaadayo meel walbaan la hadlayay meel walbaan la hadlaya markuu xamar la keenay la yidhi waan seexday xamaraa laga qaadaa cindigayga uma gelinba sababtoa markaa waxaad ku kalsoonay dowladdaan ku kalsoonaa iyo madaxda markaa joogto maxaa dhacay wixii dhacaa dhacay mugsoontahay marka waa lucufaawnimo waa dadnimo xumo inaad iska gadid nin kale oo ninkaadan aad ku tumatid oo adiga wehelka kuu ahaa oo kugu hilbadiriray inaad nin kale dartiis aad ugu tumatid madaxweyne farmaajiyo xukunkiisu waxay aada ugu doodayeen in ethoobiya ay faragelinta soomaaliya ka daysay ee hankool iskaga qabteen sidaana ay saaxiibo ku yihiin in laba qaran oo istixgeliya etoobiya hadday maanta dagaalka tigree uusan dhicin maanta waxay qabsan lahayd ama saylac ay qabsan lahayd ama meel kale ay qabsan lahayd taas waa xaqiiqo waana ka hadleen ugu ka hadleen oo ka hadleen janankooda ciidankooda ugu sarreeyaa ka hadlay oo yidhi ma dhici karto intaas xeebtaas inay saa ahaato annagana xeeb la-aan ahno etoobiya hadda iyadaa dhibaato haysata waana wax iska nasiib ah soomaalidu nasiibkeeda wa haddii etoobiya maanta ay maanta siday ahayd ay ahaan lahayd oo sistamkii intuu wareego sistamkii uu wareegi lahaa horumarkeeda uu socon lahaa maanta waxay qabsan lahayd magaalo soomaaliya ka mid a oo xeeb soomaaliya ka mid ah waa xaqiiqataas shaki kuma igama jiro marka waxa weeyaan nin kale etoobiyada hore ma aha
دوان لبعتك سر قدام يوان مخلين إثيوبيا دي هرم معها إثيوبيا هذه ضد ما سنتهاي قدومي محامين أكسو قدوم له حاول من الناس سوماليا دورش هذا كسر حكمه والله يا دكتور كل سوماليا ما في عنا مانتا حالة دي أدب حنتهاي وايو سوماليا سيستم كدول لقاء أفرت سنة عشان سنة قدام ب وحي لو إدم ذي مقبنين حكمي ذهد إني أمنجة سوغان وضلك أي جارسيان قف يعط وحكمي ذا تستوركي إلا الأمسترو وحكمي ذا إن هرمركا وضلك إنه سسعون كرو لغالي يوم دغانا مال قشطة دادك لي أما دادك لي هالنقطة مصور مالي هالنقطة وضلك لغالي سو وحي صور المبعين وحكمي ذا إن قبل الله استديا ذا حد جرو يدولدن دحي أي وحيالها لا جرها وإني كويش يعني كويش يعني وكمية تاعي شركة وحيالها متقارنة إن دولة وضن كغيرات كأويالو سيد الله قيب صن لها إلى هذا واحد لسك أويا مرة هذا بين وران أركي نبى واحد صحيح وصير شجعنا يو أو دولة دي سو دعدي أو كله إن واحد ويش يوم مرة مس مس صحيح غيرات كودن كبل قميش لقمة بيشين سيلو قيب صن لها سيلو معمول لها لقمة بيشين مرك دولدهم حقيقة بتوعي مرك دولدهم حقيقة بتوعي مرك أهرس دولدهم أي تمت وحقيقة بسات محكمة دي سري بدي شيء ركبة كان ساتي وحقيقة بتوعي نبى أمدي إني بسوقتي حقيقة بساتي وحقيقة بساتي برلمان كي بدي شيء قدون كي برلمان وحقيقة بتوعي جوالا ذا إني قبسته أيضا الشباب وهل كاتاجنتا ولجدد وامح حكنا للدنيا سيستم كم سيستم أي منطقة أنا يجو أي سمايستين إنه سومالي كشقيه هادو كشقيين أكيد محمد سيد برش شقيين لا سيستم أبي أي سمايستي كم شقيين كرا سومالي سومالي ذو وطن سك وح لو وح ولا جو هالشيء عرفت لو هالشيء إن دولنا النقطة وح بعنا لقرتة حير بعنا لقرتة حير كم حوجة إن دستور لو بدله أو دستور لو رقمه كم البار به هذا إلا سي وينه وتسور رسمي لقيت جاءه ولو دخم كاس مرك ان لو سوده حتى اديغو اد لو دورتن وا لو دورت ودنكو حكومي حتى ان لو دورانين دي ودنكو waxaa weeyaan cid la doorta la shaqeyni wa inta wa dadku ka dhaxeya wax koox kale ay qaadan karto ma Soomaaliya inta sa ku riistana waa been ayana meel xun ku dhimanayaan waa la dili Soomaaliyana dibbay u keenayaan wada xun bay maray way marxaladahaas ala Soomaali dawladana Soomaarti kadib doorasho hada la yimid doorashada sanad bay dib u soo dhacday ee wali isjiid baa socda ee habka wuxuu socdaan dad badan kuma qanacsana adiga madama oo nin weyn oo siyaasiyan ah tahay nin waay aragana tahay sida hadda wuxuu socdaa ama wuxuu socdaan yaa isla yaa mas'uuliyadda waxa horta wadanka hadda doorashada inay daahdo waxa mas'uul ka ah dawladda iyo madaxweynaha laakiin hadda waqti hadda doorashada waa lagu dhex jiraa hadda doorashada way dhamaanay waana la gelayaa وأنا لا ترتمي هذا أمدن إله بإله هاي وأنا ضد نصيب بدن أيده واحد قبسنا مرة قار أوه جاجا مس هاجا حاجة أنت أوجا يعني إن وهو يعني إنه جان وأنا أحسني مادن رزقك خبا تورش هذا بيع دونتو واجرتا إن وضم نقول ترتمي يعني وضم يعني عن شيء نقول جرتو لكن واحد صرنا مع حبك بدن وما أركو سومالي دو خوفك سومالي تمير بيولي انكسو هذا ضد القرون ايو دورشا ما هذا اللي معناه سيكو ايمانا دورشا ما تن مدحوين دورشا نغن دونتا لكن تن حل معناه هذا ايمانا دورشا ما نقول نكو ربو كان سنة ايا ان دادك هذا نوام صومالي دميرو ميليهين وحن رجينا يا اني دورتان او الهي اكبري يا اني دورتان قف صوماليا اسكوا ذي كرا هجاجين كرا أمن جيدي ينظام كذي وح الله بدنا كسقين كره إنه إلهي كده تاسك رجينا هذه أضل ما صنعت هاي أفهم دو بانصون غنا إن هذا هو حتى هاي بدونيها دول دو سيف بدو والكور هم سريعة كتمت هي مركي أتمت وحياة بيعطى ونورو أنا جا هرتا أفهم دو شخنا ومصودونا نجعنا ومصودونا أنا وكسماء جو أيا وسير ك أرمها جودها درويش ويقول قولي ديان كان إسينا إنا إرجع جد برا هذي لا بست ما دام نن هذي ومش كي نذاته هم كوي رواية وهم أنا برا ماشي نفرست ميو ويقول قصلي إمور رمينين بركان ماشي تجني يو
سلطانك إلى السعودية حتى أتقرنيس وما نشيء مركان ماشي تجا ضد ما وحوش شيء جاي ضد كبا سجا ويدي ما بوجي بوكيري مركان مشرحة طاية مركا أنا يا وحوجا وحيقول عاي وحنسلا هدي ماشي غيرك وبدن حمس غيرك ده ترى كرسي وأنا كرها بقى إن إسكا كيسين لعين بأن أمن سنة ما أنا يلين وان لضاحي باش قوي قوس قوس نقطي كرسي حسن نيرة نقطي إن دونت حرسي يقو قبصته مقصود حسن نيرة إيه أقول هذا وحرسي يقو قبصته هل كان سي جارت إلى جارت على كل حال هذيك ناشن أول جدان ويمت أول جدان ويمت مجال هذه وي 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 دعت وي دنتي وايو ضد كذا أنا قلت كإسكاله كوي أنا إلى دع دها إيميل وبيجوا عدونك وهري واحد أوبرته يا غلط كإسكاله صوته وحيس ميين وده ويا كتر جين عمان أكون مدرسة دان حتى دو جوري جوري أكردستان مجال بالعدة حتى إسبدلسة عريسة دي أبايا شود يوم خط لين يا كردستان أو غاركو دبي مسنته مجال دي أنت كلام وعريسة يحسو جوري كردستان حتى كوي دبي حتى عريسة نيروبي إسنا يعني مركب مجال دي نكون نقطة بل أليس أيجينا أكون قايليو waa aan qaban karno qabto barnaamij waxa jira JBLG la yiraahdo oo degmooyinka la dhisay ay tii hore aanu sheegay ay mataqan lagu caawimo taa qudhigada hadii aanan cid la xijeclaalay ayna joogin waxay noqonaysaa de waxaan macnaheena faalsa la dhisaya waayo niman baan qandaraas la siinaya kuwa maamulka joogona haday yihiin niman uu lacag doonayo waxay noqonay in la kala goosto waxna la dhodhoobo waxna uu soo macna noqonin bal at least inta barnaamijkan uu joogo intan meelaha hada joogo هذا شغل كلام مهينين هي دي خوتي بركة عايز وكائمت كسماء ينجوي مركب وحنا سري بل أنت ماش فريستي برنامج كيوح صعب بحبه وحقوالة الناس بل بلعد المجال ده كله كله واحد أتكب بدي شيء وحبرش هذا كله هذا واحد كبدي الكرتيد أما واحد أذكر دين الكرتيد عافيمات كذا واحد قايلين كرتيد وحيال هذا أنا سليه واقف صومين وحوي دور جورين ولا بس يلا لا بجوري يو قال سكول يو مقالي دونا اللي قليه هذا وها تندر كله بحية صليق بوليس سعسر لورد سيو إيو إسبيتال يا هذا ديارة أو تندر كده اللي بحية وحن رجينا يا مقالي أفيدو إن كتبوا أيو استاديوم عيارها له استاديوم كعيارها وهو والله لينا يا أنا والله لينا يا وضدين لا من نقطة تضوا كيلومتر مقالي الجودة هذا أول وحاجة قبلها وجري العق أرو إسك أروريه تبدها يجودها جالي ذها ودون إلى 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 ليس جناح عبد الله ولحدا كيلومتر هنا منطقة أنا خبي عن إلى سويا أما جناح عبد الله هنا لامي أيضا العين أرورنا والعك فرب ما مصر ما يمكن ده الشعب يعني والعك دور مليانة لكن تاس خد يا هذي الوحي صابتهم ليه بالمركور المجال ده أحد عن سمينه كده من وحي كنا ونقول الله إنه وأي مركز تراهيد وحبان هايستا أنت هسان هايستا وحبان ودريا لكن مال علا أمره البو حوي ورد بضنته استاذهم كعيارها أفهمه ويبانته وعيار توي وهي مادة اسمها لقي مادة دوبلة ميرك على لقي مادة مركز استاديوم معنا له إني مقالة ديالته مقالة لك بيل هذا لقى لقى حمرته لك تد حمرته حفظنا إنه دم وذاك ليرة يبرك عياش وفر بضن ونعد وبضن وهو يوم يقدوم يوم مركز لك تبيه كنتو وين بريج لهلا بوندل لهلا هو مره إيه حتى قرنك ديار هذا قرنك ديار هذا قولي سؤال ليش سواه وضع وعند سوي هذا الدولة عصور دلندون دولة هرو وجود بيني لكن وقتي أخذ عي مركب واحد سليه أما يوروب كنا قلناه بالأفيو فريسون بل واحد قبل كرت القبو قلها ديان كورد أنا يري وبدينهين نمط أنا يرو كين وحكو برتين هري عن دولة وصول شقينين سيستم الدولة موسون تد أنا يري ده دلته أما يو يري دولة ده عده سيستم دولة ما قرنا يعني وحوي مر والبقالات كان لكل مسلم ملين كريس مركب أليس أيه حتى إن الوضع أوجي حديد وواحد وين هذا ودك ودك قبل الله هون ها مركب أفهم هذا وساعة أنا كنت تجي أنا كنت جوا أبغى ما صنط هاي مركب أبقي ميسو مش هيكسن يسو مش أوتر المجال ده فرق من تلا جوا والله ده فرق بود حين يا وحوي حتى هدر هذا صنط هذا الجلال كي هذا عبارة ده عادي ما ننتي صدني يشان صدني يسدح صدني أفر قاربا بيدعمن سمينين لا تسند أن يرد دبي ده سودريس وأكلنا معها وحوي حريرك أنا أنا لسه ماشي أنا أنا فريستي مصنطة ما دام أنا قرانا وكلسونيهم يي محوي أنا أول بجيبك وحوي هايو وسود دري ما ننتي أنت سو قاري أبحث صدني يطور بأبحث
oo biyo dhaamin ah way dadkii abaar xun ba meesha ka dhacday ninka soo hada roobkii markuu daayna meesha roob ba ka daay labada bilood ee had u dambeeyay December January meel walba iska geeyay ila dhulka kala dhon Soomaali waa abaar hata in fidi qayb ka mid ah oo Mandheere iyo halka geedo ilaa baay ilaa shabeelada hoose bulshada jubada dhexe kulli meesha la yimid xoolo wixii loo iyo geel loo wateeyay marka de kulli umada Ilaahay ay leedahay umada Soomaaliyeed meeshii qolada abaarsato qolo kale u tagi jirtay meeshii daruurta ka daad walowda isticmaal jiray laakiin way system dawladeed oo dadkii markay dhibaato dhacdo u taagan baan jirin musunta aan waxa weeyaan dadku markay abaar dhacdo kale waa loo gurman jiray marka gurmadkii aad buu yaryahay ama noqdo dawladda dhexe dadan Jubaland ayadan waxba haysaninba ayada nafteeda waxba haysan marka wax lagu eedeeyo ma laha laakiin dawladdi dhexe baa la rabay inay qaylideeda badato oo muqsoonta oo inkastoo wasaaradda gargaarka ay noo timid agaasimiyo guud noo yimid iyo wasiirka gargaarka ee Kismaayo Jubada Jubaland waxa weeyaan wax yaraan wax looga maharo moogta sadaqay iyo looga maharo iyo halgantoon waxa weeyaa waxa jirta ka warqab la'aan hadda gadaalintee aad baan u dadaalnay dhawaaqum waa waxeena dadka xoolaha waa ka dhamaadeen looda looba aad u dhamaatay ninkii 500 lahaa laga yaabo 320 inay u soo harto aduuday uu noqonay hadduu wadanka Ilaahay barwaaqadii siiyo waayo dadkan awalba dowlad ma haysan 30 sano u dambeeyay ummada xoolahooda ku noolaayeen saacadaha iskaga noolaayeen marka aduud bay iska noqonay 5 sano dambe uu kici hadana inkastoo ay akhliga uu shaqeynaynin waayo nidaamkii nolosheed ee awal waa ma lagu noolaa ama Soomaaliya ama geeska Afrika lagu ma noolaan karo waa in wax laga bedelaa marka dadku waa inay wax kale sameeyaan ama xoolaha ay dhaqanayaan si kale u dhaqtaan sida ay u dhaqanayeen uma socon karto waayo adoo ku neef leh iyo hal mar abaar imaanayo waxa weeyaan dhulka tagaysaa marka inaad baryootati wax macno leh samaynay ma laha marka hore hadaan fikirin marka dadku waxay u baahan yihiin iyaguna inay fikiraan dowlad hagtana inay helaan oo wax u sheegto caawinta waa inay helaan marka hadda wax dhiba ma laha inkastoo dib meesha dakhliga uusan jirin oo waayo suuqii xitaa waa xiran yahay waa naga xiran yahay meeshan 20 kilomitir noo jirto ayaa hadda nimanka yar yar suuq ka fureen oo ay mataqaanaa ay leeyihiin 20 kilomitir suuq ka fureen maxkamad keensadeen oo ay leeyihiin ganacsatada intay u yeeran halkaa un baad xoolaha ka keeni karta ka gadan karta ya caqabad weeyaan caqabad weeyaan suuq ma laha magaalada inka ma laha magaalada aan dakhli lahayn waa adkaanaysaa si loo wado marka waxaad qaban kartid un qabo weeyaan waxaad qaban kartid hadiiba 25 kilomitir ay idin jiraan shabaab markaas ay suuq ka furanayaan marka 25 kilomitir waa arrimaha dhibac caqabooyinka ka mid tahay awal 40 naga joogeen abaarti ba soo rartay xagga meesha 40 roob kama diin abaarti soo rartay ay naftooda xoolo bay soo raaceen marka waa caqabo xoolo qabatada kamid yahay xoolo ay lacag ka qaataan de suuq iyo mutaqaal meesha xoolo jirto mid tagayaan musunta mana xoolo jirin mid tagayaan halkaas suuq ka fureen oo ganacsatada inta u yiri yiriin halka ka gata xoolo halka ka gadan kartaan marka dakhli magaalada midu waa xirmayaa markaas suuqu waa xiran yahay suuq waa xiran yahay waxa weyn ganacsatada haddii xaq xoolaha ka gadanayso ninka xoolaha leh meesha suuq la ugu geeyni moogta neefka geysanay meesha xoolo looga gadanay marka dhibaatooyinka way iska jiraan laakiin sida kale waa waxa weeyaan wixii aan qaban karno inaan qabanaan goosana anaga voluntary aan ku shaqeynaa dhaanti markaa samayseen iyo hay'adihii aad ku qaylisen mashaariicda hadda aad ka warramayso magaaladu ay u baahan tahay in laga fuliyo ma u hesheen maya maya waxa weeyaan arrimahan kuu sheegay barnaamijkan JBLG ga oo degmooyinka golayaasha laga dhisay Soomaaliya in lagu caawimo ah kaas waan ku dhex jirnaa oo hadda dhowr mashaariic aan rajaynaynaa sanadkan in laga furiyo oo wadada ka mid tahay adiga prioritize u samaysanay waxa mataqaana muhiimka noo ah oo kala horeeya waxyaalahaas maahay waxa kale waxa weeye waa relief hay'adaha wax ka keena oo dadka wax siisiya ama lacag yar oo kaasha iyo waxyaalo saas oo kale ah dawana waa loo keenaa isbitaalka waa loo ka keenaa haba iska yaraade maadaama tegitaanka excesska diyaarad ma tagto afmadow
diyaarad UN ma ahayn diyaarad kale ma tagto diyaaradan waayo dad passenger baan jirin diyaarada waan helaynaa waa helaynaa haddii xamar loo socdo haddii Soomaali loo socdo waayo $12 buu qofka Soomaali ku tagaya ku adeeganaya marka diyaaradu 800 ama 100 iyo wax ka badan ah nin raacay ma laha Soomaali waa 100 iyo 20 km marka ma helaysid diyaaradan passenger leena ma imaanayso marka xagga diyaaradu waan ka go'anahay xagga dhulkana waa sidaan kuu sheegay waana diyaarad ku tagtaa diyaarad oo ga baxda marka wadanka waxa uu sugeeyo waxa weeyaan dawladda la sugeeyay Soomaaliyeed ee xamar la leeyahay la doorto oo laakiin gudoomiye Soomaa mooda caqabad ugu weyn beena dhinaca shabaab tahay markaas dibaan soo socod jir karin dhulkeena idinkana caqabadaad ka haysato suuqii leedahay ka xiran Soomaaliya dhan waan anaga kelima laga soo bilaabo wixii ka sokeeyo dhuusamareeb ama ma taqaana xarar dheere wixii koonfurtan oo dhanba waa sida xal qaban karaa marka dib xaaladu sidaa tahay soo in horta haddii waxaad qaban kartid maad qabanay muqsoonta waxaad qaban kartid maad qabanay wixii mashruuc isleeday uu socon karaa waad dalbanaysaa waad wadi kartaa wixii ka hor imaadana waad arkaysaa marka laakiin waxa weeyaan haddii wadanku isku furan yahay wax badan aanu hirgelin lahaa wax badan aan socon lahaa aad iyo aad u maasan tahay ugu dambeyntii kilmadaada ugu dambeysa ama dardaarkaaga ugu dambeeya maxaa oran wallahi dardaarankayga waxa weeyaan anagu waxaan aad u jeclahay Soomaaliya hagaagta oo israacda oo dowlad cadaalad caadil ah ay ka dhalata oo sharaf leh dad iimaan leh ay madax ka yihiin oo mudaqaana xishoonayo aan ku fikireynin inay wax booban ama sida hadda socoto wadanka iimaan darro badan baa ka jirta marka inuu Ilaahay iimaankan soo dajiyo dadka qof walba wuxuusan lahayn buu doonayaa kii meel loo dhiibo wuxuu isaga ku takrafilaya marka waxaasoo dhan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dowlad caadil ah baa ka bixin karta hadda waxaan ka yimid Rwanda dagaal bay galeen annagoo kale islaayeen 1 million oo qof baa la iska dilay waxaan ugu tagnay wixii hadda dowladaha Yurub qaarkood ka fiican muusunta nidaam ay sameysteen degmooyinka xaggaada ka mid ah ha marka dadku iyaga isbedeli kara ma system baan soo aragnay system dowladeed muqsoontahay system dowladeed oo ah madaxweynaha iyo duqa magaalada afmadow joogo budgetka afmadow way isla saxiixayaan miisaaniyadda afmadow waxa isla saxiixaya duqa magaalada iyo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda saddexaas xibay wada baxaysa ha saddexaa mid la hanti ma bixi karto macnaha waxa weeyaan hal shilin cid leexan karto ma jirto macnaha nidaam ay samaysteen waa Soomaaliya waa laga samayn karaa laakiin yaa samayn karaa hoggaanka saraa samayn karaa dolkigaamin nin la yiraa meesha madaxka isagaa sameeya isaga iyo dad la shaqeeyo dee usunta waxa weeyaan dowladdu waxay ka kooban tahay mucaarad iyo muxaafid xisbiga ku guuleystay doorashada keli ma aha ra-iisul wasaaraha waa xisbi kale oo mucaarad ah wasiirka arrimaha dibadda saasoo kale waa wanda iyada inaga khasaare badan dhinaca dilka marka shacabka la yidhaahdo 90 iyo 90 ma anagoo ma yareenay laakiin waxayna ma aruursaneen ayuu dhibaatadii dhacday marka la fiiriyo wanda wixii ka dhacay oo kale Soomaaliya kama dhicin baa la yidhaahdaa saasaa la haddana heerka maanta ay taagantahay adaha indhaha ku soo arkay ha waxay inagaga duwan yihiin baa la odhan karaa laba arrin inaga duwan yihiin waxa weeyaan ninka madaxda noqda dadkiisa wuxuu yiraahaa waa inay maqlaan anagu isma maqalno Paul Kagame dadka uu ka dhashay weeyaan dadka la laayay Tutsi isagaa yiri waa cafinaynaa kullina way ku raaceen 10 qof oo adii beesha annaga aan nahay ah oo reer kale ay dileen aan cafinno haddaad tirahay way ku dilayaan dadkaaga annagu revenge wey waxaana waa argoosi soomaali haddaana oo waxyaalaha lagu hormarana waa bini aadanka qodobka kale waxa weeyaan macnaha waa is cadeecidda waan ka hadlaya ninka madaxda wuxuu yidhaaha cadeecad in la adeeco ha waa midda kale waxa weeyaan waa dad markii sidaa la yiri qabiil halka iska dhigay Rwandis Soomaali waxa dilayo waa qabyaalad
انت قبيلة صومالي ودونا صومالي دولة من نقنكر انت رير لو كافي انت رير ليه هاي وسيرك رير ياه مدحوينه رير ياه رئيس وزاره رير ياه قدومي برلمان رير ياه قدومي قبل رير ياه هجاء دي أدمو مثلا هاي دولة يالكاسي وحوها قدوميها قلها ديجان كي دك مذا فمذو مذنى محمد أمين عبد الله عثمان وهل كان ورئيس بير نوسي أدمو قام هذا علية إن قدوميه وقت جيس النسية إسلام كاسين التاريخ هاره يقولي بعد عدوين كهاد تشوجب وحنا غش شيء أدمو رتو قام هذا علية سدوا كله وحنا ما هذا علية كانوا من هذا قولي دي الفلة هدراوية رئيس سدوا كله سيد الكعسي يعني يجينا قام هذا علية أنت على مركز كل مدونة وحنا دلنا سدات سين بتقريه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدمو ما سنتاي مذن قدوميه قام هذا علية